dalada ururada aan dowliga ahayn ee sonsof ee somaliland ayaa sanadkan si weyn ugu foogeen ku wacyigelinta bulshada ee ka hortegidda wax kastoo keeni kara iskudhac iyo sidoo kale khilaafaad dhanka doorashada, iyaguna xilligan dadaaladaasi ka wada gobollada degmooyinka somaliland. Halkan waa magaalada Burama ee xarunta gobolka Awdal oo maanta si rasmi ah uga fureen tababarkan oo socon doona muddo laba cisha, kana qaybgelayaan qaybo badan oo ka mid ah madax dhaqameedka cuqaasha iyo duqeytida deegaankan. Way ku lammaanayeen ururada bulshada rayidkeed ee ka howlgala gobolka Awdal oo ka mid ah guddiga korjoogteynta doorashada ee Somaliland. Kulankan oo inta uu soconaya si weyn loogu lafaguri doono xalinta khilaafaadka dhanka doorashada ayaa waxaa bilowgii horeba goobtaasi ka hadlay faahfaahin dheeriyana ka bixiyey muhiimadda gaarhaneed ee kulankan ku duugan Xasan Shukri, xidhiidhiyaha mashaariicda ee dalada ururada aan dowliga ahayn ee Sonsof. Inshaallah tababarku wuxuu socon doonaa laba cisho berriyo maanta halkan wada joogi doonaa saalisadii arbacada. Muhiimadda koowaad ee isugu nimid waxa weeyaan tababarkana uu ku saabsan yahay sidii aad qayb uga noqon lahaydeen xalinta khilaafaadka inta lagu guda jiro marxaladaha kala duwan ee doorashada oo kala ah doorashada ka hor, doorashada maalinta doorashada, iyo doorashada kadib ilaa lix bilood kadib. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan Sonsof iyadoo kaalmo ka helaysa midowga Yurub iyo yuda waxay samayn doonaan election situation room oo ah markii ugu horreysay Soomaaliya laga sameeyey, kaasoo ah xafiiska xog ururinta arrimaha doorashooyinka. Dhankooda waxay iguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga korjoogteynta doorashooyinka Somaliland Kamaal Xasan Isaaq iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga korjoogteynta doorashada ee gobolka Awdal Siyaad Cumar Cali. Waxaan ku faraxsanahay haddaan nahay guddiga korjoogteynta arrimaha doorashooyinka gobolka Awdal, aan ahay guddoomiyihii guddiga korjoogteynta arrimaha doorashooyinka gobolka Awdal, inaan tababarkan si fiican uga faa'iidaysano. Ubucdiisu ay tahay muxuu yahay khilaaf, khilaafku goor mu dhashaa? Doorashada horteed khilaaf ka dhashaa, maalinta doorashada khilaaf ka dhashaa, iyo doorashada dabeed khilaaf ka dhashaa. In tababar ku saabsan oo aad u ballaaran halkan maanta lagu fahansiiyo xubnaha oo tababarkaasoo laba cisho u socon doona, waan ku faraxsanahay. Waxaa kaloo farxad iyaduna ah goob kastoo dhibaato ka dhacdo awal sidii la isku soo gaarsiin lahaa xogta way adkeyd. Aad baan ugu mahadnaqaynaa in howlwadeenada Sonsof iyo cid ka soo kacaawisaba guddiyada korjoogteyntu saynkooda warqabno dhammaanteenba lixda gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ba way joogaan. Marka waxaa loo daadajiyey in gobol walba uu madax banaanidiisa yeesho, howlihiisana isagu uu fushado. Guddidani waa guddi had iyo jeer dhexdhexaada oo aan cidna iyagu dhinaca saarayn, una diyaarsan wixii Ilaahay ku ogyahay ee doorashada dhibaato ku keenaya inay ka wacyigeliyaan dadka, inay soo sheegaan, soona rabootgareeyaan. Waxaa Ilaahay mahadiya oo iyaduna inoo suura gashay in laynoo sameeyo qolkii xog ururinta oo howlwadeenna runtii da'yar oo dhalinyaro ah oo aad u firfircoon oo todobada subaxnimo ilaa sideedda habeenimo inoo heelan inaan macluumaadkan loo gudbiyo oo iyaguna markaa halkaa lagu record gareeyo oo cidday tahay markaa loo gudbiyo. Taasina waxay naga yaraynaysaa khilaafaadkii doorashooyinka iyo saameyntoodii. Waxaad nasiib yeelateen gobolka Awdal in tababarkii horreeyay idinka laydinku aftaxo. Marka insha Allah waa aragnimadiinana waad la wadaagi doontaan gobolka. Ujeedada laydii tababarayaana waxa weeyaan inaad gaadhsiisaan cidihii kale gobolka inoo joogtay oo qof walba lambarkaasi dee uu furan yahay. Guddida qudhun maahayn isticmaasho cid kasta oo gobolka joogta oo khilaaf dareenta arrin maamulo doorashada dareenta inay markaaba soo gudbiso. Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee Sonsof ee Somaliland, iyo sidoo kale Salebaan Xasan Xadi, duqa magaalada Burama, kuwaasoo dhankooda si isku mid ah hoosta uga xariiqay muhiimadda kulankan iyo sida ay laga maarmaan u tahay in laga hortago wax kastoo keeni kara khilaafaad dhanka doorashada haddii ay yimaadaana si fudud oo sahla loo xaliyo. In tababarkan oo kale aan lixda gobol ka samaynayna haddii ilaahay yidhaahdo lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ka kooban tahay, balse aanu xulanay in ay Burama noqoto ama lagu qabto xafladda daahfurka shanta gobol ee kale aanu halkan ku qabanno si ay doorashooyinku way leeyihiin xanaf iyo khilaafaad intaba way leeyihiin. Oo waxaan xasuustaa 2017-kii doorashadii u dambeysay dalka ka dhacday 2017-kii doorashadii madaxweynaha, haddii Ilaahay yidhaahdo hawshan laydiin tababaraya ama laydiin carbinaya maalmahan soo socda waxay noqon doontaa hawl aynu dhammaanteen warbixin ka soo saari doono marka ay doorashadu dhammaato. Haddii Ilaahay yidhaahdo warbixinta aynu ka soo saaraynaa waxaynu la wadaagi doonaa beesha caalamka, beesha caalamka la wadaagi doona. Waxaa laga akhrisan doonaa warbixinta ama ribootka aynu soo saarno oo laga dheehan doonaa doorashadii Soomaaliland ka dhacday isku sidkanayd sidaa u dhacday, ma free and fair election bay ahayd,
مسوا حياة بحال مسقوم عسقي ومضحية مشان يسلك عليه سبب تأنو هذه شرالة ودناين إن رياش علماء الدين كي عدوا بقى قيم نقطة سистем كي النظام كدورة شلو وحوين هذا وتقول إن ريبوت يوربحون ونكسر له سليم كل الذين شجينا صن صفوها كده إذا كفر الكارسن تروح له إلاده ودمانتين إنه وربحينها أما وررك عينه الله أما وحي عقبة ديتشنا إنه قدمينه ودنا هلك سالو ركيد دونا والله ريكورد غرين دونا والله هين دونا داتلا هدي له إلاده وأنا داتلا فاينل ريبوت ك هذا وتقول لك صار دونا هدي له إلاده لكن تقوم من سنو حوي ما هي نص عنا هاوشان دورشدة نص عنا إنا نقطة ميت سيس حاول دعاء وحي عقبة كهري مدينة إلى صار ريبوت غرين هذا الله بحسب السوق بصدان يقول له هيا لما ريو نقول إنه هل كان شوقنه سنادو خلدن تبا أنت بدل اللي بدل كروية لكن محا رول كنوا وياه إن نصور في بود قرينا شاقنه هل كو خلدو كده عايز سدو ده عايز حس بيجير هذي تابر كاسو يديو فري يه وحنا دونه وحد هل كه كلب حدين إن بلشدي إن تجارتيسان أو ترى مروح سالي سا يصدا هلور دقمه سا يصدا هلور دقمه إن ضد بدن أولي استبص صعدوا حجرا مرشحين ضد كوا عنه وقولين دايدونا سين نكون دونا لكن واحد أقول شيء نسمى ذي سنة لا يسكون راعي أون يدو كده قرب استعجى وحيل كله أما لها بركة فايلة ده واحد سين عود يتكلم من وأنا وقت هنا ويسكون ستكن تاي ده تكون وين يفهمان ثان وين أو شيكتان قف باو قاضنا يلا بكار هدو قاطو إنه لبا جر عود يوكل جبت كمو جبن واي لبا ده كار وقاضنا يوا إنه نقض لبا ورقاضات تي قلها ديجانك إيه تي بارلمك فيصل محمد آدم فيصل فيفا تي في جسمان كيبل